dadkeena soomaaliyeed dadku ugu badan population ugu badan bulshada waa dhalinyaro, sidaas ayay fursadaas ku helayaan. Haddana dhanka kale caqabado ayaa ka jiro. Caqabadaha waxaa ka mid ah generation gap ayaa jiro. Wadankan buur ayaa ka dhacay 30 sano ayaan gaar ku jirnay. 30 sano dhalinyaro badan ayaan helin fursad waxbarasho oo waxay u saaraan. Dhalinyaradaas marka waxay noqonaysaa kuwa ay saameynayso oo shaqooyinka fursad u leenin oo aana dhihi karnana nambar fiican inay yihiin, maadaama dadka ay ka imaanayo degmooyinka iyo guryaasha iyo baadiyada badankood ay yihiin dad aan fursadaas helin. Intii fursad heshayna waxay noqonaysaa caqabad iyadana qaar aan u helin dowladda inay shaqo kahelaan. Because of waxaa limid ah shaqaalaha dowladda aad ayay u yar yihiin sabab dhaqaale ajligeed iyo communitida dowladda ay ku jirto oo meelaha la kala saxiibay oo aan shaqaale la qaadan karin. 4-5 sano ugu dambeysay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lama qaadan wax shaqaale ah. Caqabadan waxay ahayd budget la-aantaas ay ahayd. Waxaan kaloo ku faraxsanahay dhalinyarada dhanka kale inay aad u maalgashanayaan wadanka. Haddii la dhaho business iyo waxyaabo magaalada Muqdisho gaar ahaan aad u qurxiyay inay kusoo kordhiyeen dhalinyarada. Dhanka kale doorka dhalinyarkooda amniga waxay uga qayb qaadan karaan kuxanaanisada dowladda amniga ay door ku leeyihiin. Haddana dadka ugu badan amni xumada ama dhibaatada dhacda ay saamayso waa dhalinyaro. Badanaa dadka isqarxiyo ama ismiidaamiyo ama maradiidka isticmaalaan waa dhalinyaro, dadka loo isticmaalana waa dhalinyaro. Haddana waxaad ogtihiin sanadihii ugu dambeeyay hadda aan shaqaynaynay, dhalinyaro badan oo muhiim ah oo qalbiyadeena ka go-in ayaa u dhintay dowladnimada dalkan. Dadka gacantooda ay ku dhinteenna qofka sar ka dambeeya rayga ay ku shaqeeyaan waa dhalinyaro. Marka dhalinyarada mas-uuliyadda ugu weyn oo amniga ayagay fulaysaa. Hadday noqoto inay kala shaqeeyaan dowladda xogta inay xogta soo gudbiyaan, hadday noqoto sida la sheegay inay ka mid noqdaan ciidamada amniga. Caqabada ugu weyn oo Soomaaliya haysatana waa amni xumo. Waxaan aaminsan haddaan amni hagaajin lahayn xataa shaqo la-aanta inay yaraan lahayn, waayo deerihii iyo shaqooyinkii kale oo aan hadda la aadi karin amni xumo darteed ayaa fursad loo heli lahaa. Marka amniga dhammaanteen ayuu mas-uul laga saaray, waayo nolosheena ayaa ku xidhan. Dhammaanteen qof musaafir ah ama qof rabto in amni daro uu aragto ma jirto. Haddaan marka anaga contributionkeena amniga aan ku darin oo ciidamada la shaqeyn oo qofka soo gudbinin oo magaalo xaafadaha ama degmooyinka aan deganahay aan la soconin, runtii dhibaato weyn waaye. Magaalada Muqdisho waxyaabaha aan ku arko cajiibka waxaa waaye guriga degaysa, ciidana wadataa, qofku weydiinayso halkaad ka timid, iyo qofkaan ciidanka wato yuniform xataa laysma weydiinayo. Gobollada qaarna qofkii cusuba qariib ah ilaa laga ogaado lama nasto. Waxaa leeyahay qofka intuu kasoo galay goobu yimid, yaa dhalay, ma dhashay, we have to know. Waxyaabahaas oo dhan dhalinyarada mas-uuliyad ayaa ka saaran amniga dalka. Haddaa anaga amniga aan ka shaqeynin, taasi ayaan u joogaynaa iyo uuhin. Because dadka la dilaayo oo dhimanaya maalinka sida argagixintan, dad argagixisada ah waxay isticmaalayaan, dadku waxay beegsanayaan oo muhiimka ah ayay beegsanayaan si dadka oo dhan u cabsadaan oo wadankaa loogu qabatamo. Marka anaga amniga laga hadlayo, amnigii mooyin ayaan noqda, waayo waa caqabad ugu weyn oo la haysato oo dad badan oo aan jeelnaan ku baxeen soo ma-ahan. Amniga dhalinyarada doorkooda muhiim waaye. Waan aaminsanahay ciidanka talada ugu badan inay yihiin dhalinyaro, oo dhalinyaro badan ay ka yihiin xubno. Talaha ciidanka yahay nin dhalinyaro ah, dhammaan dadka ka shaqeeyo amniga dhalinyaro yihiin. Laakiin still waxaa loo baahanyay dadku waxbartay oo samayn karo, xataa isaga samayn karo oo kasoo saari karo qaraxyadan maxaa sababay, intee lagu sameeyaa, midku ma yaa ka dambeeyo, xataa ma ogin ama nax yaa sameyno, yaa la dilooyaa, sabab maxaa loo dilooyaa ma ogin. Na ogaano waaye ashaara sameyn ashaara tek sameyn tek keenoy waxay ay ku sameeyaan qaraxa mihaartiyeen sababta maxay tahay, yaa ka dambeeyo. Marka anaga oo dhan inaan amniga aan saarno waaye, muhiimadda ugu weyn inaan saarno waaye.